ان وحليه هرت عرب غير كي ارجيس اللي وحي حيري جري ماها ما اللي قد الميجري الرقو دي يدو مركو دي يسرى كيشو دي بالوحي حيري جري ماها وارير كولي او ديك اورهرا عرب وعرب وعرب هي الباب ده عدق والله الا ما يقح قوده وانا اسكع يالي سوا انا اسكران انسان تقال كيو قدن بيه ديكي بيش بيش هذي ايه قد احمرين او اتقران انسان وعدريه ان اني قا شكوين كبقول ابقول ابهي بايه قشكي قرني قدن بيهين قيبنا وانسوتاقنا قيبنا وان لصعدا ابهينا بقول بوه ووقي كشكا قات إلى كل سيدات بقول بانك سأيان كورهم يا سيد عرقتي وكورهم يا هبين كعواتان سأو كورهم لكن بو غاسانة شعلين أن أمالين ما يئين مدح نغامات كعرب وحنقرنا يا حل برد ويتاهي أو يلي أن وذيك إينا قيل لي كشاق يستا وذيك ميشا فرديا إتشبوتي إصدن كسنا أمدى مساكين تيتشبوتي هر فرديا وذيك أن يكشي دال غاتو aya ku yiri in geel arab isoo dhig waanigi mar idiilaa oo muddo habshi lahaado ama ninti jeer oo habar jeclaa ahaado caasir baa la dhiibi lahayay oo taagteegan waayo waqoona waxba la iskaga tirin oo duliyay waa reerkayge waayo wala hayo taagan baa la dhiibi lahayay laakiin arab markii ba waxa jiraan ma geel arab ma ina geel arab ha soo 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 siraday kale dhiib قال يا وجهي بيراه والله ان دبلو ايكن ما انت نوا ملح دقميد كي مسؤولك كا ها نينكا مالتا عربي سو هيستين اي سو هيستين وحن قله يا موسى برغي سوماليلا واد كسو عررتي عاونا واحد كلا يردينيسا او كلا ديدينيسا اساق انتي سو هدي اياد كلا ديدينيسا تاسي وا هلكا اسكا ودو هوشاده هدي كو سوره غشو ورسدح لينا بغلديقة تركيا تلوين بدن باسده برش على تلانوسي ده كالحاتي سي عربنا تلانوسي ده برير خاتمنا تلانوسي ده ورانو وحي كران كي قوانا دين ورانا يا ان بيش عربو حنلا يا هاي بغل كي بسده وحيو بدن تي سومال لانه بربرطي خير ولو با ساند ده دي يوهب كاقيا عيدن كاقيا دلنهير دادا ديارسو madax dhaqameedkaaga iyo dadkaaga iyo maatiyo dadkaaga birimageedada ahdinaa loola yimaadana waa hadii adiga laga arkay wallahi waa talada u dambeysa ardaysiinayo rooday soo dhawayna dargacali rooday jikar beesha arab waxaan leeyahay Soomaaliland boqolkiiba 80 hal cadaw bay leedahay waxa kale waa ilmayaxaas hadii goordiin sheego halka cadawey boqolkiiba 80 leedo waayo cadawgan kale la idin sheegay dhamaan sid cadawgan aan idin sheegi doonaaba abuuray boqolkiiba 80 hal cadaw bay leedahay waa odag iyo kooxdiisa meesha fadhida waxan socdana iyagun ba abuuray laas aanood iyo dadka degan ba cadaw la idin ku sheegaya 22kii qodob Cali Qaliif Siiran iyo kuliye sheegay iska dhaafay isagoo iskibrinaya ila jabuutaa kama dambays qaadkiisa ku qabsaday dadkii la leeyay 6 sano fadhiyeed la saxnaa lagu leeyay waxba ka qaban waayay markay ilaahay warday xukunkana wax naga siiyay buu laba hadli waayay sawisagu gacanta kuma abuurin iyo boqolaal cadaalad darro kale oo cidda garajaam agar Ismaaciil uu qayb ka mid ah u geystay marka waxaan idin sheegay reer Soomaaliland oo horta ninkii ilmaynaya iyo kii ooyaya iyo kii qanaayad kale ku hadlaya anaga shaqadayada ma anaga waxa runtu waxa weeyeen oo runtay hor dhigna cid kasto runtu hor taalo Soomaaliland hal cadaw bay leedahay boqolkiiba 80 inta soo hadhay wixii Soomaaliland loo oran jiray hal cadaw bay leedahay waa odayga yurura meesha ee qaawin ee fashilmay بيش عربو حلاه إيه ولي بقري حكي سير هير سومال لن بيلاها جوغا هذا يسامرون يا عيسو كتاي هذا يقري حكي سوينا كتاي بيش قري حكي سي عرب ولي بوحن سوين وقات كينا يا سانة دين سودة ويست إيه والله يسكد لك معها سانة دين سودة ويست نعسني وانا يانا إذن قادي تاسوا بارتا قوضب ككالي وحن ذلا يا إنن كاسي كستو دالك انت سوها دين لوغا بدبادين كرو وارنكا دالك جماعها لغا غبتو waradigaasi meel uma socday dalka gamaha laga qabto taana bartaas aan dhigaya qodobka u dambeeyay beesha arab leeyahay waxa weeye arinta uqaashina meel aad iska teega hadii la idin dhaafo ma kabtami doontaan ma hadli doontaan dibaca la idin ku doonan doona anagu luqaan ka wada soconaa iyaga iyo waxay ku hadlayaan kooxdaasi si adag
isu garab taaga madax dhaqameedkiina balinka idinka fiican ha u yimaadee. Waxaan garanayaa dowladdii in riyaalo aan looga talaabin deenta arabka oo idaahdo maxay naga soo doonaysaa dalka madowla, ayaan garanayaa kibir helku arab ka gaaray oo aan wallahi dad wax laga talaabin baan garanayaa. Waan hargeysa joogo markaanu hawl wadano aanu talowno ayaan garanayaa. Waxaan leeyahay beesha arab ilaashada kareemadiina iyo sharaftiina nacasnimada ayaan laydinku dayin. Taa bartaasaan kaga tegayaa. Intaanan tagay xajis iyo ta arabe wada socota ee talada la gudboon aanan u geyn, habar jeclaan u imanaya war iga sheergareeya bilaa caleeg iga fogeeya habeenkii dhowaadkii imkii waa fogeysiin waan idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa gudaha iyo dibad naloogu duceeyey oo naloo hambalyeeyey. Allah idin karaamayo ummaddeenna garab taagan ee gobta ah ee daarood iyo isaaq iyo soomaali weyn oo dhan le waanu hambalyeynaynaa waana ka gudoonay hambalyada. Beesha habar jeclaan isduu taagayaa. Habar jeclaan waxaan arkayay macluumaadkii dowlaal oo hadlaya oo ingiriiska joogay adeerkaa dowlaal wuxuu ahaa jabhadii firfircoonad inkastoo cadaaladda reer dhoweed ka heshay kooxda meesha fadhida ee qaawan. Habar jeclaan waxaan leeyahay walaalayaal, anigu taargidka u socotaan ilaa maanta ma fahmin, shaqsi baan ahay, waana idin cadaynayaa. Waxaan idin cadaynayaa inaanan taargidka u socotaan weli aan fahmi lahayn. Habar jeclaan waan arkaa in la soo weeraray oo tuulooyin ay leedahay xitaa la gubay. Taargidka qura waan garanayaa. Hase ahaatee shirkiinii waxaa ku jirtay ujeedooyin qaranka la yidhaahdo oo iyo qaranka iyo anigu ereygan markaan maqlo waxaan soonayaa wareerkaaga maaskar buu noqda ayaan isweydiinay. Oreede reerkaaga war maaskar muuse xukuma u noqda ayuun baan isweydiinaya sababtoo ah dolaar wuxuu lahaa soomaa walba waxay hala difaaco waxaa soo fadhiga laga kaco tuulooyin la gubay wuu sheegay waa runtii wuu ku saxiya. Haddaba habar jeclaan waxaan leeyahay ina xaaj ibraahim cigaal aan beesha habar walyara dacayday wax lay boqolkiisana nin fiican ka dhashaa sanadadana nin fiican ka eegi mayno waayo boqolkii ina cigaal baa qoyan. Haddaba maagisiga ma aha ina cigaal siyaasi buu ahaa la garanayo saxa oo geeska ah buu ahaa. Macnuhuna ma aha inaan beesha maagay anigu kooxda fadhidun baan la hadlayaa meesha ila cigaal baa waxa la yidhi lixiyosagaashankii jabuuti tigay wariyayaal baa ku yidhi madaxweyne haddii lagaa dhigo madaxweynaha soomaaliya ma qaadanaysaa. Dabeedna eray baan ka qoray khudbadiisii wuxuu yidhi oo intee leeg sabab ay u dhici kartaa ma jirto caduu markuu cabaar hadal waday nimankan isdilaya madaxtinimada isku dilaya caydiin iyo waxa uu cabaar hadal kaa waday ayuu wuxuu ku dhagabagabeeyey dalkii soomaaliyeed oo intee leeg. Imanka habar jeclaan waxaan leeyahay difaacinu waa difaac inteele waa difaac dhinacii u socda idinma fahmin anigu ilaah iyo iminka waxaana difaacaysaan idinma fahmin bale meerka ilaahay ninka dhulbahantay markuu ila hadlayo waan afgaranayaa oo kii garxajis waan afgaranayaa oo kii arab waan afgaranayaa oo kii awal waan afgaranayaa isagu day inuu habar jeclaan dagaal geliyo adeerkoodna sii fadhiyo fashilkii gooj cadeena lagaga dhuunto 400 maxbuus xidhan aan la soo hadal qaadin sidan lagu sii socdaaba iyagu taargidkoodu waka waa waadaxo waan garanayaa oo wadada firmeshanka wata ninka garxajisna waan garanayaa wuxuu leeyahay warafar 649 baa qalad laygula dagaalamay maalintii dhaweyd 17-kiina codkiinii cid baa iska raacday weliba anagu 2010-kii waanu idin codayno xaaji saalax iyo ood weyne iyo burcad codka waanu idinka siin oo markii aniga ila ganacsanayaan beel ahaan iminkana in madaxyaal codkaanu idinka rabnaa ninkaasina wuu idinku dagaal gelayaa iska qabta garxajisna waan afgaranayaa taargidkii u socda ninka dhulbahanta waan afgaranayaa wuxuu leeyahay xukunkaa waxba naga siin weydiin oo ganacsiga iyagii buu soo weerar oo 22-kii qodob aynu ku heshiinuu dhinac ka dhaafa oo garajaa gara ismaaciil buu qalad ku sameeyey oo dadkii laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waayey oo qaladaadkaasaanu diidnay kaana waan afgaranayaa taargidkiisa waa nin qalad kirsaday waayahay. Habar jeclooy mar waxaa walaalayaal leedihiin saa sheeko wadaan baa odhanaysaan iyo qaranka ma iskar baata qaranka aan yar idin balbalaadiyo. Habar jeclaan ma degaankeeda difaacanaysi sida yaba sheegtay waxbaana difaacaynaa bay dhaheen waa sax haddana waxay hoos wadaan wax qaran la yidhaahdo. Qaranka ma dhulbahanteed ka xigtaa dhulbahanti intaad ku leeday amayn ka badan buu ku lahaa kameel xigin
بيل عاد مسؤول كتهيني ما جرتو ادو بيل باتا واي ورفرتينا بولديغا كخيه ما كا يغنيسان بالغا فوغيه هدينا واقعيغا تابون ولا ليه وخبا كلا سكون مايان واي هي حبجالو اري كاستاي ودا waxay ku soo gabagabeenaysa iyo qaranka adigu maaskar baatay muusile yahay nuxtani ku shaqeystaan habartii haday leedahay deegaankayaga baa lagu soo duulay waa sax waan garab taaganahay haday leedahay tuuladeedii baa lagu bay waa sax haday xitaa idaan waa u soo arayna waa waraynu garan karo waa taargid laakiin anigu de waxaan arkaa idoo ciidan aan la idin isticmaalayo ilaahay maanta iyo sheelada tagi oo gaasama ka horna weyn idii sheegay wax la war iska ilaaliya waraaginta ka feejignaad hadaba habartii leey laba ii kala sheega ma qaranka idin kula haydeen oo misaa askar baa tihiin sidee qoladu waluuq anooga sheegto igu walaahi igu billaahi igu talaahi iyagoo sideed ama sagaalay luuq ay iga sheegaan oo waliba igu dhaanad dhigay dulbaanta wallahi waan isku kiin baabignayna wallahi inaanay kelmad kale igu oranin ubadii aduunba waan leeyahay ima luuq way bareeran ma halkan oo kale halkan idinka la idin ka qarinaya weeye habartii ala waxan leeyahay nibaayo hadda dalkiina hadda inta degtaan difaacanaysan waa waraynu garan karno hadda askartiiinu laydin isticmaalayo aadeeladin qaran baanu xoreynayna qaran baayo dhulbaanta la soo celinayaayo hadallaan xusuusta qudbadu garaa jaamac garaad cali horu yiraa xusuusta markan hadalladiina eego garaa jaamac garaad cali ayaa wuxuu yiraa war jeelo waxay leedahay dhulbaanta waana dini jirni waana qarin jirni juuqna kama yeeli jirin sidaa u hadlaysaan qodobada odayga ninkan yiri iyo nooca u dhaqantaan way isu eegiyeen maxaa shir kastaan leedahay beesh leedahay wax qaran la yiraahdo dhinac dhigay qaranka ma diidin sababa shirkaaga qaranka uguba soo dartaa meesha ma taalo waaye ma diidin oo malihid qaranka waanu ka hornay ama cid ka hortimaanu beeninayna malihid sabab shirkaaga iyo qaranku isugu qasmaan meesha ma taalo waayahay habartii ala waxaan leeyahay anigu affirmationka u socotaan ee saxda ah ma fahmin waliba labada tuulo iyo gudistoodu waa hadda laakiin ka hor sidaynu ahayn ma xasuusataan habar jeclayna qaladkii ugu weynaa markay gashay aan qaladkii ugu weynaa markuu dhacay aan ayday garan weyday qalad may geyn saw waa boynti ay garan weyday maalintii ninka gabiilay ka yimi bulbahante oo intaas soo qodo baan idiin sheegay diiday OTCyad iyo saynu uga hornimina xasuusan oo 22kii qodobii Cali Qaliib saynu uga oodagaas uga baxay xasuusan oo inaan habar jeclo qabannin xasuusan oo in dadkoodii laascaanood cid kasta halaynayse lagu leeynaayo xasuusan waliba dadka laascaanood lagu leeynaayo dhowr iyo toban kaasna anigu waxaan aaminsanahay 180 iyagu iska leeynaayeen laakiin dad xukunka markaan hayo waxa la iga rabaa inaan macaliyaga ku wada leeynaayo soo qabqabto oo aan horkeeno hadda walaalayaal waa kuwa waa wada dhulbahanti waa kuwa waa wali hebel iyo hebel de idinka isdilaya maxaan idin sameeyaa oo iyaga aan horkeeno TV-yada isugu yeedho ayaa laga si ay iyagu isugu qajilaan ayaa laga rabaa weeyahay gulbahanta 17 ka sanad dadkii la dilay tirsanayay gulbahanta 22kii qodobay Cali Qaliif ee wadagan iska dhaafay tirsanayay gulbahanta TC-ya tirsanayo de niman daarood ay soo arkay la hadal warran kama raysti dulbahanta wala warsaamiga waxba lagama sii hayday jufa qaadatay siiba jufa kala sii qaadatay dulbahanta intaro arin arkay ayaa odayga muuse dagaalku bilaabay waxaan ku jiraa qodobka maalinta habar jecla seegay ee la gudboona dulbahanta odaygaasi isagoo waxaan qalada ku jiray buu dulbahanta rasaas baan ku muslimiina ayaa waan duqeynaya habar jecla allayle waxa la gudboonayd ilay muuse tiraahdo ukaani ukaani dadku waa dadka yagi dadkani waa dadka yagi in ilaa abtigii baa idinno 2000 dhinac isku hayseen oo muuse shala barateen iyo jufadiisan iyo waxan istaba yaacaya shalay baa habar jeclay barateen kama idaan qaban ee waa daawateen oo inaga ugu qayliya jaamayn iyo qaylo badnayn ilaahay runtu sheegay buu yiri waaye aan si kale idin tuso habar jeclay laba haamood baa ugu waaweyn laba haamoodna way la yaalin oo walaaladoodi anigu nin muuse abukar baan boqolada muuse abukar baan waxa ila degan wada degnaaniman sharaf iyo karaamo mudan Cumar Jibriil la yiraahdo hadii habar nimanka Nuux la yiraahdo ama Maxamed abukar la yiraahdo niman Ibraahim la yiraahdo la degay inkastoo imka ayde ummadu bay isku mid tahay haddana midba midbu si dadban de ay wada degano degan wada yaalin cidina cid lama degana laakiin waa dad wada yaalo meesha wada leh
هدي نيكا محمد ابو كرير هذا عمر جبريل بان ويرر ايانو تاقن هدي عمر ابترسين هان كمحيقو محمد ابو كرانيقو هدي نادو يقول هذا عمر بان ويرر ايا نينكا وهر يديد ايان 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 يسيدي وهل كادي قدافة حانك شغين ايانو أنا أقول لك أن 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 إن اليابتي جيبانون هاي سقال كان قضاء بيترسنا يانك الشواب لبي الله تكي قضاء بعلي غليب كشواب وحنا يشيق يانك الشواب حكم كان كلابرسي وحشك أيانو داون كامين تو تعانوكو أنوكو مر كانو وانقرين يأي من كانو وانقرين يقول لكن تلاقي رنت الشيق بيقول يوم بدحنا يدن ماهين وسلبنا يدن ماهين بدحنا غامد يسل دانتون يدن ماهين تقرر الشيق انو وانقادني يلا دلا دنيا وادن وادني مركب واحد لها واحد يسكت تجيس هيسكت عيدين حقا تجيس إلا هذا قطعة المسؤول إلا المسؤول كم تيجي تذكرني قول لي هيسكت سالم كيرا ذا كيرا ذا هيسكت جوجينا كم ده إن ثانة برتا ساند كيا هورش على غلط كمالي تي موسى البانتا كدا وطيب وراي غلط كوين أول ما نقيله ده أقول بدن ميريا أنا أقول هين تابر تاسك كتير يا هوران وهو رمك رفان مايو. قدر كان هل كاسك كتير يا هبرت على وحنا ليه بالدجال كين تهرجت غبت سيا. ماني ما قرن دفاع أيو أسكري باتين. بس إني ما لقوس دولة دجان إليهن دفاعنا يباتين. وحبا يسكون حقصن. كي حكم كوش غير يا جعنت وحلاص وصار دامل كسوق عتبا إذا كده حبادا يا. أو قبائل إذا الله شجعنا يا. أو يدون كله هبرت يا رو. قرن كوي دفاع عيسى. غير هبلو يدون كامدن كارها عامدن كا. أنا كو قرن كا. هدنا هو لقوس دولة يبودن بيسينا يا. بل إذا كويحني أما واحد رهان وانا لقوس دولة. أما واحد ترى هذا، أسكر بانو نهايون إن كان نوش قاين نايوس إذا يجوا باللغة نوش شيء جيّن، واحد ترى هذا، واحد ترى هذا غرّن كانوا دفاعي ناسكر بانو نهاي، وموسي أوديك ينوح باستان حكومة، أما واحد ترى هني من هذين نبضه يركان غادنا يارونا هدي ويا ندقين كودي دفاعنا يه، ثانا برتها صندقية، هبرت على واحد لي تهرج القبصة ده. أرجو شكدي إن قرنك كوسور دمان يسكران ماي بيشني قرنك واحد سكوا سكران ماي ورقرنك جريحت سكمي حكتي بنام بيشتاج كذا مسامي بدني بنام بيشتاج سمرون كمي حكتي بنام بيتاج أنت كذا مسامي بدني بنام بيتاج أنت والبهان تعس والله مد كمي حكتي أدوه هنا آياته أدوه قرن كان هذا مدة كدي سيسسيل الدين ته كماته واحد قرن كان هذا ويتسيد وربنا سبحانه فشيء تارجت كي نهرت وين فهمه إلى قرن دفاعي سانو أسكت جين يين دجان ليدين دفاعان صلى الله عليه وآله كلها وين لبده تولى دقيلة إنه وين كوريس لبده تولو قناع يد إنه وين كوريس إلى هاي كنت الشيء قبول ثابر تحسن دجاج إن والله كي كلا نسوق ليه بحنا نسوق ليه بيش غير حكيس يبيش عرب وين بيش عرب يبيش غير حكيس هرت إيسا قدم وحلا iyo beesha maala awl qodob baan oranayaa dhamaantood iyo isku duuban waxa lay walaalayaan hadii dagaal daarood iyo isaaq la rabo inoo balaari si hadii aad jecel u heelinaysan deegaankaasi anagana nooga fududaado oo dagaalku markuu balaado